kulanti wacan saaxiibyaal halkan waa dhanka wararka ku soo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda dalka qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxa ka noqonaya mid ka mid ah horjoogayaashii ugu halista badnaa al-shabaab kana soo jeeda beesha Habargedir oo isa soo dhiibay xilibaan fiqih oo sawiro la soo galay horjoogaha isdhiibay kuna tilmaamay haliyay qaran nisa oo wajahaysa xaaladda halista kadib xaaladda dalka ay ku sugan tahay iyo wararkii ugu dambeeyay ceebta mas'uuliyiinta dowladda ee qabiil ahaan u kala taageersan hoggaamiyaasha shabaab ayaan warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaan ku eegi doonaa warkeenan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne mid ka mid ah horjoogayaashii ugu halista badnaa kooxda shabaab kana soo jeeday beelweynta Habargedir ayaa isku soo dhiibay dhanka dowladda Soomaaliya, taasoo mar kale ku muujinaysa jabka xooggan ee gaaray qawaarijta iyo sida loogu jebiyey dagaalada ka soconaya galmudug oo meel kasta ahi go'doon lay geliyay kooxdaasi. Horjoogahan ayaa ka mid ahaa kuwo shabaab ka tirsan oo marka hadlay Ceelbuur una hanjabay Axmed Macalin Fiqi iyo mas'uuliyiin kale oo ku jiro. Horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee gobolka Mudug ayaa isku soo dhiibay una soo gacan galay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug. Horjoogahan oo lagu magacaabo Nuurdeeq Cabdullaahi Maalin Guur ayaa waxa uu ciidanka gacanta ku dhigeen isaga oo maraya duleedka Bacaad Weyne, sida lagu sheegay bayaan kooban oo ka soo baxay wasaaradda rafinta Soomaaliya. Horjooge Nuurdeeq ayaa markaasi watay gaari nooca raaxada ah iyo qori AK-47 ah, wuxuuna ku socdaalayay duleedka deegaanka Bacaad Weyne ee gobolka Mudug. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in qabashadiisa kadib horjooge Nuurdeeq loo sii gudbiyey degmada Wasiile ee gobolka Mudug, halkaasi oo ay ku sugan yihiin mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Mas'uuliyiinta ayaa waxaa ka mid ah wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, xildhibaano heer federaal iyo heer Galmudug ah, maamulka gobolka Mudug, saraakiil iyo mas'uuliyiin kale, kuwaas oo ku sugnaa goobtii ee maanta lagu soo bandhigay horjoogahan ka mid ahaa mas'uuliyiintii ugu sarreeyay shabaab ee gobolka Mudug. Ninkan ayaa hadda lagu hayaa degmada Wasiile ee gobolka Mudug, mana jiro wax war oo ka soo baxay kooxda shabaab ee uu horjoogahan Mudug u qaabilsanaa muddo aad u dheer. Deegaanada Galmudug ayaa waxaa si habsami leh uga socda howlgallada ka dhanka kooxda shabaab, iyadoo dhowaan si rasmi ah u bilaaban doono wejiga labaad ee dagaalka, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay horey kooxda uga qabsadeen degmooyin istaraatiiji ah. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe soo bandhigaysay xubno ka tirsanaa kooxda shabaab oo u soo gacan galay xilli uu dalka ka socdo guluf culus oo karana kooxda, kaasi oo deegaano badan looga qabsaday kooxda mitidiinta ah ee Al-Shabaab. Isa soo dhiibidda sargaalka Nuurdeeq ayaa sidoo kale waxaa ku lamaanan arrimo cajiib ah oo qaarkood la yaab leh, waxaana arrimahaasi ka mid ah Axmed Macalin Fiqi oo sawir la soo galay horjoogahan isoo dhiibay kuna tilmaamay haliyay qaran. Waxaad xusuustaan in dhowaan magaalada Ceelbuur horjoogahan hadda isoo dhiibay uu ka jeediyey hadal saameyn weyn ka abuuray Galmudug, kaas oo ahaa in beelaha Galmudug degaa dowladdu ay madaxa isu gelinayso, iyadoo la xasuusay in waqtigaas uu soo hanjabay mas'uuliyiin uu ku jiro Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya. Horjoogahan ayaa si cad u sheegay in Axmed Macalin Fiqi iyo wixii soo raaca uu taargad u yahay, isaguna gacantiisa uu ku duli doono, balse saacadda ayaa isbedeshay mar qura ay wax walbana dhinaca kale u rogmeen. Axmed Macalin Fiqi oo uu shalay u hanjabay isaguna ugu hanjabay in Ceelbuur ugu tegi doono ayay maanta isla kulmeen weliba sawirro ay ku soo galeen degmada Wasiile ee gobolka Mudug. Axmed Macalin Fiqi oo meesha hadallo kooban ka jeediyey ayaa si adag uga hadlay isoo dhiibidda Nuurdeeq iyo waxa dhex maray labadooda,
وحونا سعد وشاقي ننكن وها ميد كميدا ورجوغي ياشا وقم عنقك سنك وحدة شباب وده شي بيشا سعادة كنسو جيدا قبل كمدوغ كوحداس انبضن لشقيني وحو شاقي انو السودي بي حلي ولي اي فرنت هاي هذا الكي مدحوينها هاي نعدك سو السودي بتا دولدو اي سودو ويني سو وحونا كتل مامي هاليي حلي اذك صبحي كوحدة شباب ولي بنا أها هرجوغي أما هقامي وقصر رأيك واحدة قبل كمدوغ في قيايا هضلك لكتوري نورديق ووشاقي إن أي كبالان سنايين إن أي كدقا لماان ديقمد عالبور بل سيمان تالو قدري إن نين كان ودادة توسن وصر راعو كان الصوب حوجيتك قلدن أي قواريج تاسيدة هضلك ووليقي وزير كاريمها قدها أي فدرالك حكومة الصماليا أحمد معلم فيقي نين كان أيال سوشيقيا إن أن لحرين إسلام رحان تاسنا سي أمنياه وجوغو دقمدا وسيل كورناي كلا سعودان هيدها أمنيجي دولد سماليا مركلي حالد دا ايا اسبداليسا وحين وموقتا إنن والباهي ننكي سو سود ويسن ايو هاديو كسو غوصو شباب كنا تلماما يان إن هلي ايهين كوي شلاي دباتي يي شعب كقل مدوب وقصب إن هرجوغها النورديق هبر قدرود الشي لو سوريجيو دولد فدرالك شرعيقنا ومرو ما داما دادك السودي با انت بضان اي مران هبراع دولدو ايوغو تلق الشي كاس او لوغو تلق الإلنا مرسيو انت بضان اي دادك سوغوستاكو حدوه بيسان اي شباب حالد دا هيا هاد دا اذاق وحانا موقن ايسا ان مسوليين تي دولد دا هيدقال كاس كوادا ميديسنا ننك الساهيد نعكال اوغدييي وحانا موقان إيسا إن دوك السودي بيانيكا ساقبيل كيسو راسن أيو تاس او ديباتو وين كن نقان دونتا هلغن كحلغن أداق لغو جرو نينا عكاليه يدا النساء يا وجهي ساحالد هاليسا كدي مركي كوحدة على شباب أي انت بضان كم المين يدا سي أينا بحيان انت بضان حقاها سيرها يدا نبسقو دو أي اللي دهي taliyaha sirdoonka mahad maxamed salaad ayaa sidoo kale wajahaya culays weyn oo siyaasadeed oo uga imaanaya baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeed kaasoo ku aadan inuu ku feelgaroobay howlihii sirdoon ee loo eegmaday la arki doonee sida xaaladu ay noqon doonto iyo jahwareerka ka taagan furimaha hore ee dagaalka waxa iska bedeli doona waxayna wararka qaarkood ay sheegayaan in maalmaha soo aadan la filan doono isbeddel weyn oo lagu sameyn doono hoggaanada ciidanka taliska sirdoonka iyo wasaaradda difaaca ee Soomaaliya gudahaan saaxiibyal waanaga inta wararkii ugu dambeeyay xaaladda wadanka tan iyo kulan dambe nabadgelyo.